حفلات بلاران او لوغو تاغير يشروينا دوانتن كدعي مغالادو هوبيو سلما كان لوغو دورتي قدامي عبدالله الشروع يقودكي سايا مانتا وحا لوغو قبتي مغالادة تاني نيروبي مناسبة دا ايانا وحا يهد انتي دي بدن ميد لوغو تاغير يشركاسيو قدامي عبد الرحمن قليفة يا ايغي حفلات لغو تاغير اي شروينيه هوبيو ايا لغو قبتي مغالادة نيروبي اي دالكن كينيا حفلات دان اي كاسو قيبغالين قيبها كالدوان اي بلشدا سيدا دالين يرادا هاوينكا اي علماء الدين ايا وحاسي وين لغو سودا ويي قدوميه لغو دور تاي شركاس عبدالقادر محمد شرواع يو قدو جيسا وحاسي دو كالي حفلات دان كاسو قيبغالي قدوميه يالك كالا سعودي بيلاها كالدوان اي سوامالي دا بيشن ولارهن ما تبطرني aro yar oo ni yar ama rag badan ka bartay rag qaar nu wado yiin qaar nu wadinta saaxiibo badan ma dulaha abdiguray nilaaba garanay ahmed nilaaba garanay ninka la yiraahdo baasa degan ee la yiraahdo ninka hadda ma inta degan abdullahi abdullahi wa saaxiibkaya ninki kale ii sheeg ma gawaarida badan lahaa ma baasa deganaa ee way deganaa jirro dadan laba tamayay ma saaxiib kala aha feerka oo saad leh oo sareeban leh oo cayr leh oo saruur leh niman reer afgaaba nin salaameeno waxay yihiin warya ayaa tahay kolkaasuu yidhi cayr baana oo reerkaada ku warsaday buu yidhi cayr baan ahay buu yidhi adeeroo intii ilan caybtoon maxalliga dii jiri wanab reerkaada rabaaye marka reerka saasaan isu dhaqaan waxaan rabaa marka inaan idin sheego reerka waa reer soomaaliya annagu intaa tagnay kubad baa soomaaliya ku dheelayseen annagana banaankaa ka eegay waa inaan dul taagnay ninka si fiican u dheelayayna waa aragnaa waana naqaanaa kii si xun u dheelayayna waa garanaynaa nin ma mahad sheeganin masiibadii markay soomaaliya dabooshay nin ma mahad sheeganin oo waa la isoo badbaadiyey ma dhihin ilaa cidan u ka dhaad sheegtay qof soomaaliya oo soo badbaaday ma mahad sheeganin ilaa reerkan uu ka mahad sheegto way soo badbaadiyeen uu dhahay marka anigu waxaan u arkaa maanta soomaali inay wado khayr qabta ilaahay uu u bilaabay waxaana ilaahay ka badeeyaa arrintaa iyada ah ee qoladii ugu dareeneen doonaynay soomaali inay isugu tagto ay keento hadday ilaahay bilaabeen waxaan u arkaa maanta soomaali ilaahay nu nasibiinu siiyey baan u arkaa aada baan u soo dhoweynaynaa farxadna ay noogu tahay shirkan sharafta leh ee ballaaran ee lagu soo dhoweynayo heshiiska ka dhacay magaalada hobyo waa meesha uu kulli waan arkayaa qabiil walba waa marayaa saddex kelmo ayaan meesha ka leeyahay saddexdaa kelmo waxa weeye mid soomaali baan leeyahay soomaalida waxa lagu yaqiinay inay is-ixtiraamto inay isu naxariisato inay is-xariiriso gudoomiye cabdulqaadir shirwaac oo khudbad dheer jeediyey ayaa waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa midaynta ummadda soomaaliyeed inaan walaalaha beelaha kale iyaguna ay sidaa iyo si ka fiican markay tashaan ay sameeyaan qaabkaasi wuxuu keenayaa in xul la helo xul na hogaamiya ee dhaqan nagu hogaamiya aqoon nagu hogaamiya diin nagu hogaamiya in la helo halkaa weeye halkaan hiigsanaynaa waa halkaa halkaan u soconnaa waxaan soomaali leeyahay kelmadda haddii ay sidaa noqoto haddii ay sidaa noqoto kalsooni darraa ku jirta waxaa naga dhaba golahan aan hoggaanka u hayo waxaad naga fiishaan nabad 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 naga fiishaan ilaahay dartii baan hoggaanka u haynaa u shaqaynaynaa jaga kama rabno waa middaan in sheegaya oon leenaa annagoo iska xamaalaynayna la soo doonto halkan baaqan toban goor waan imid oo ku soo laabtay intaan ku soo laalaabanayay horumarin baan baadi goobay waxaa nagu taakuleeya waddada 260 kilomitir ee hobyihii gaalka ayaa u dhaxaysa weli hawsheedi waa socotaa taageerayaashii halkii inay ka sii wadaan waa loo baahan yahay iyo taageerayaal kaleba waana hawsha adag ee mucjisada ahayd ee riyada ahayd oo rumowday waxyaabaha nala ku qiimeeyey عبدالرحمن خليف RTN نايروبي واتهاي هور كاسنا وحا وكوساب سنا
كلان أمبا مناسبات لغوصو دوين ييه قدومي عبدالقادر محمد شروع إسلامر كان آد لغو تاغير شروعيني كدعاي هوبيو تاغيرنا لغو موتي